ku xidhnow badda cas 24 TV. xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ahna gudoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaa fadhigii golaha wakiilada ee maanta waxa uu ka sheegay in dhibaatooyin dhinaca waxbarashadii ay ka taagan yihiin jaamacadaha dawladda ee dalka waxa uu soo qaatay guud ahaan waxa ay ku sugan yihiin jaamacaduhu gaar ahaan lacagaha waxa uu sheegay shaqaalaha dawladda iyo Soomaaliland u shaqeeya ciidamada qaranka ee kala duwan in caruurtoodu marka ay gaadhaan heer jaamacadeed ay dhibaato badani ay waajahayso waxa uu xildhibaanku arintaasi ku sifeeyay in wax laga qabto sidoo kalena mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliland ay iska kaashadaan sidii hawshaasi wax looga bedeli lahaa waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya marka uu jaamacad soo gaaro xoolaha aynu siino mushahar u siinana aad garanaysaan jaamacadihii ay doonayaan dhowr boqol oo dollar per semesterkiiba awood uma leh marka ka timaado buwaagtii iyo hawlihiisa kale ilmihii awood uma leh qofka shaqaalaha ah iyo qofka ciidamada ah ee maanta inoo taagan xuduudaha ilmihiisi awood uma leh uu jaamacad ku geeyo cidda kaliya laga xukumay inaanay jaamacad geli karin waxay noqdeen shaqaalihii iyo ciidamadii laakiin markaad eegto waa talo xumo dhexdeena ama weeyaan waynu u haynaa qaabkii ay jaamacadaha ku geli lahaayeen hadda tusaale baan siinay jaamacadda Hargeysa la yaabo dhismaha inaga leh lacagtana inaga bixina lacag badan baynu siinaa jaamacadda la yiraahdo Anuud ee ku taala Boorana dhismaha xukuumadda leh oo dhismo dawladeed waa jaamacad dawladeed jaamacadda la yiraahdo Nugaal ee ku taala Laascaanood waa jaamacad dawladeed waa public institution jaamacadda la yiraahdo Sanaag ee ku taala Ceerigaabo jaamacadda Burco dhismayaasha hadda ugu dambaysa $1 milyan oo dollar baynu gelinaynaa bal doo fiirsan haddana qaabkay u shaqaynayaan waxay noqdeen institutions private jaamacado private waa jaamacadihii inaga dabooli lahaa qayb ahaan shaqaalaha iyo ciidamada inta waxay qaadaan semesterkii qaataan inta ay qaataan jaamacadaha caadiga ama jaamacadaha caadiga waa laga yaabaa gooliso 10 guri ku jirta ama alfa oo 10 guri ku jirta inta ay kiro bixinaysan aad qiyaasi karaysaan $3,000 bishii bixinaysa kira in la mid ah baynu ka daboolo ama ka badan soo eega idinku guriyaha aynu dawladdu leedahay ee ay ku jiraan jaamacadda Hargeysa ama Anuud ama Laascaanood ama jaamacadaha public ah qiimaha ay noqon lahaayeen qiyaas lacag baynu ugu daray $1 milyan oo dollar ayaa ku baxaya sanadkan jaamacadaha public ah waxay noo faa'iideyeen fursad waa meeshii aynu ka dabooli lahayn waxbarashada shaqaalaha iyo ciidamada markay caruurtoodii soo wada gaareen inta badan caruurtoodu markay soo gaareen heer jaamacadeed halkaynu geyn lahayn waa dembigana waxaa ku jira kowka ah anigu waan ku canaanaya golaheena innaga ahayd inaynu go'aamino kootada ay ka qaadanayaan jaamacadaha shaqaalaha iyo ciidamada marka qodobkayga koowaad waxaan kaga baxayaa war aan u gurmano shaqaalaha iyo ciidamada caruurahooda waa inagu gaf inay jaamacad seegaan inagoo intaasoo milyan oo dollar sanadkii bixinayna intaasoo dhisme oo aynu leenahay oo inagu aynu ribeer garaynay iyana lagu shaqaysanayo jaamacadii haddana inay dukaan noqdaan oo business noqdaan waxa uu sheegay in jaamacadaha dawladda ee dalku ay qaadaan lacagta private-ka in leeg balse dawladdu kab iyo dhaqaalo ay siiso waa Maxamed Cali Xaashi telefishinka badda cas magaalada Hargeysa